qalabka cusub ee uu soo saaray Elon Musk ee bedeli doona bani'aadamka sidii aan u naqaanay waa qalab yar oo lagu rakibo maskaxdaada oo loo yaqaano Neuralink Brain Chip. Bal qiyaas adigoo fadhiya gurigaaga, indhahaaga isku xiray, haddana maskaxdaada ka maamulaya moobilkaaga. Waxaad fariin u diri kartaa qof kale adigoo aan far ku taabanin. Waxaad kaliya ku fikirtaa fariinta, kadibna sidaas ayaaba ku dirtay. Haddii uu suuragalo fikirka cusub ee Elon Musk oo ah in maskaxda aadanaha lagu rakibo tiknoolajiyada casriga ah ee Neuralink Brain Chip, waxaa dhici doonta inaad akhrido qoraal adigoo aanba eegin, daawato filim ama ciyaar adigoo indhaha isku haya, ku xalliso xisaab aad u adag adigoo aan u baahnayn qalab ama moobil, la xiriirto robot ama caalam kale adigoo maskaxda kala hadlaya. Tani waxay u muuqataa filim science fiction ah, laakiin ma ahan. Waa wax Elon Musk hadda gacanta uu ku hayo oo loo yaqaano Neuralink Brain Chip. Haddaba waa maxay qalabkan cusub ee Neuralink? Neuralink waa chip yar oo elektaroonig ah oo lagu beero gudaha maskaxda aadanaha. Qalabkan yar ayaa akhrin kara maskaxdaada, gudbin kara fikirkaaga, diiwaangelin kara xasuustaada, kugu xiri kara internetka adigoo aan wax qalab ah isticmaalin. Qalabkan ayaa loogu talagalay in lagu daaweeyo maqal la'aanta, arag la'aanta iyo curyaannimada, xanuunada maskaxda ku dhaca, xitaa in lagu kordhiyo awoodaha maskaxda ee aadanaha. Elon Musk wuxuu yidhi, waxaan doonaynaa in aadanuhu ay la jaanqaadaan sirdoonka macmalka ah ee AI-ga, haddii kale waa la baabi'in doonaa. Neuralink waxay kuu oggolaanaysaa inaad la xiriirto kombiyuutar iyo AI si toos ah, in aad xusuus cusub ku shubato maskaxdaada, inaad soo celiso xusuus hore oo kaa luntay, in lagu siiyo awood xisaabeed aan la rumaysan karin. Waxaana suuragal ah mustaqbalka dhow in xitaa luuqadaha la isugu turjumo si toos ah, in dadka dhintay xusuustooda loo keydiyo si dijital ahaan ah, in qofka maskaxdiisa lagu shubo qalab kale ama xitaa la nadiifiyo oo uu hadda iyo bilow wax cusub ku shuban karo. Waa sidii hard drive-ka moobilada ama kombiyuutarada oo kale. Inkastoo ay tahay horumar mucjiso ah, haddana Neuralink waxay leedahay haliso naxdin leh oo cilmigu ka digayo. Maskaxdaada waxaa laga yaabaa in la jabsado oo lagu sameeyo hacking sida moobilada ama kombiyuutarada oo kale. Qof kale ayaa akhrisan kara fikirkaaga ama xitaa bedeli kara waxa aad aaminsan tahay diin iyo dhaqan ahaanba. Waa suuragal in la xakameeyo dabeecadaada. Keliya hal mar ayaa lagu bedeli karaa qofka aad tahay, ilaa heer waxaa lagu gaarsiin karaa heer aad ilowdo magacaaga. Dadka lacagta leh ayaa noqon kara dadka ugu sareeya maadaama ay iibsan karaan caqliga iyo cilmiga in ka badan dadka masaakiinta ah. Waxaa dhalan kara kala sarayn maskaxeed oo waxaan luminaynaa waxa naga dhigay aadane. Ka waran haddii aad dareenkaaga bani'aadantinimo aad weydo, taasina waa xanuun kale oo murugo leh. Adiga ahaan qalabkani ma mucjisaa mise waa musiibo? Neuralink ma ahan keliya horumar dhanka daaweynta iyo tiknoolajiyadda, balse waa bilowga kacaanka maskaxda bani'aadamka. Waxaa laga yaabaa in muddo dhow aadanaha cusub uu noqdo mid aan u baahnayn waxbarasho, hadal ama ficil toos ah, in maskaxda laga isticmaalo Google iyo ama application walba adigoo keliya malaysanaya, in bani'aadamku isu bedelo noole hor leh ama AI la nool. Balse adiga ahaan diyaar ma u tahay in maskaxdaada lagu xiro internet, mise waxaad doorbidaysaa inaad ahaato sida aad hadda aad tahay, bani'aadamka xurta ah? Intaas ayaan jeclaaday inaan idinla wadaago. Haddii aad ka heshay muuqaalka, nagu soo biir. Hada wabillahi tawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.